kulan iyo ismaqal wacan daawaday halkan waa libaaxyada geeska waxaan ku soo dhowaataa warkeenna qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqonaya kacdoonka degmo xabeedka cadalle ee gobolka shabeelaha dhexe oo kaarka dhabahaanshiyaha qaatay xilli ay isku dhaceen saraakiishii ciidamadii muduleed ee ku sugnaa halkaas xog ayaan kagahanaa waxaad ku daawan doontaan warkeenna sidoo kale waxaa warkeenna in kugu soo gudbin doonaa daawade cabdilcasiis xasan maxamed laftigren oo ka soo horjeestay kacdoonka muqdisho loogu dhawaaqay ee al-shabaab loogu xoranaya deegaanadii kaga sugan yihiin maamulkiisa waad in soo gudbin doonaa warkeenna ayaad ku daawan doontaan sidoo kale waxaa warkeenna in kugu soo gudbin doonaa al-shabaabkii ugu badnaa oo maanta cashir loogu dhigay xadka u dhexeysa gobollada shabeelaha dhexe iyo hiiraan waad in soo gudbin doonaa iyo xawaadle oo markan usoo jihaystay inay al-shabaab ka xoreeyaan dhulka muduleed ee shabeelaha dhexe waad in soo gudbin doonaa warkeenna ayaad ku daawan doontaan daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaad idin soo gudbin doonaa daawade halkan waa libaaxyada geeska aan ku xasuusiyo subscribe regionalkeenna sidoo kale muuqaalka lexar sharre qaybta hoose aragtidana wareeb mahadsanid ayaan ku leenahay. Ugu horreyn inta aan guda gelin qadar yar oo adeega bulshada ahi barashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaha ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee madrasatul qur-aan online oo aad dugsi kuu furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca, waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga qur-aanka kariimka, barashada higaada afka carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sanad dugsiyeedkan u qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul qur-aan online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xiriireysaan taleefannada shaashada idinka muuqda. Aan halkaasi kaga soo tilaabnay u diyaar garoobo markaan warkii aad maqasheen oo dhammaystiran aan ku bilaabo. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo uu hogaaminayo sarkaal sare Nuur Dheere ayaa waddada u galay xubno ka tirsan al-shabaab oo marayay waddada isku xirta labada gobol Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe, waxaana laga soo gubay al-shabaab gaari Cabdibilaahi. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Xalfuuley oo hoostaga degmada Xeel Barof ee gobolka Shabeelaha Dhexe Hawaadley. Waxaa loo soo cunay disigoodii, hadda digsigii Abgaal iyo cidlaheedii waa ku darsanoyiin Xawaadle. Dhanka kale, dhaqaajin la-aanta duulaanka degmo xabeedka Cadalle waxay qeyb ka tahay dana siyaasadeed oo isbiirsaday, sida saraakiisha qeybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka oo aan daacad ka ahayn dagaalka, iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaabo oo qudhiisa ka cagajiidaya dagaalka sida wararku ay sheegayaan. Markuu arkay madaxweyne Xaasan Sheekh Maxamuud in hoggaanada ciidamada ku sugan gobolka Shabeelaha Dhexe, gaar ahaan degmo xabeedka Cadalle, inaysan daacad ka ahayn dagaalka al-shabaab, waxa uu dhiibay hoggaanka dagaalka looga soo horjeeda ISIS gobollada Shabeelaha Dhexe dad uu arkay inay ka bixi karaan, taas oo dhalisay in hoggaanada ciidamada gootooyinka haddii loo dhiibi lahaa diiday ay carcar qaladeyn lahaayeen duulaankani, waxayna taasi jahawareer ku riday dhammaan halganka iyadoo dadka qaar niyadjabkii ay ka qaadeen la soo noqdeen sida lagu magaabo aba magaalo ah sida uu madaxweyne Xaasan Sheekh Maxamuud ayaa xalinteeda weli ku jiraa arrintaas maadaama odayaasha qaar ay ka soo horjeesteen sida madaxweynuhu wax u wado Cadalle. Waxay muddo bil ahi marti gelisay wafuud fada badan oo ciidamada xoogga iyo qabaa'ilka deegaanka u badan, waxaana ka muuqday is-hagaragsho weyn oo beelaha iyo saraakiisha qaar ay wadaan. Haddaba fursad noocee ah ayay al-shabaab ka dhexli karaan toofiq la'aanta
بيلاها الدقا قبل كاشا بيلاها ده يا قيبا كميدا هيقا القدود اي كسوغن دق محبيتك عدالي قبل كاشا بيلاها ده كو هادي قلاف كانو سي تاقناد وحاد لعدونتين اي لسو اللابتان بيلاها قارو هب علوس يا ساند ملتير او حوغن لتقين هالكاس ما دامي ادك تاي ان قرش حوغ بدن او كبحو شدال يبيل اي كبحيان بوقلال ازجر يقوان وحدنا هي انبشاقاه هي ادنا اوهينين لبسونا اي راه دي لبحال جنكا كبلاو دي قار كميداه ديق موين كقبال كشب لحده سيدا جوهر بلعد اي محداي ان فشل مما دامي اسن هيسن اوود عيدن يساند فربدن اي عدالي لأسكولة سو سوري سيدا ان الشباب ee ku xogeystaan gobolka oo diyaar garow fiican sameeyaan gobolkan ay ka dhigan goobo ay adag tahay in si fudud loo gala wareego sida Shabeelaha Hoos iyo Jubbooyinka dadka deegaanadana ku qasbanaadaan in qoryaha ay qaataan Al-Shabaab u noqdaan difaac ay ku sii adkeystaan in mudahi afar waxaad macquul ah markaas in dawladda indhaha ka xirato kana quusato mawciiso dadalka iyo hadda diyaarka u tahay maamulo kale ee dalka oo wax walba la xareer mariyo gobolka hadii ay noqon lahaayeen horumar iyo hadii noqon lahaayeen fursad mar kale ay ku doonayaan in Al-Shabaab isaga saaraan taas oo ka dhigan karti u baaqdo Al-Shabaab ee gudaha iyo guud ahaan dalka tani waxay ku muujinaysaa daawada halgankii cadalay oo meel Ilaah ku soo gabagabuumay abgal amba mudulood oo dhulkoodi xabaad loo xureenay Al-Shabaab fursad ay ka heli karaan sida aad maqaalka qaybtiisa hor aad ka maqashay isku dhaca qabaailka mudulood ee ku sugan cadal iyo in ay wali ay raaqin dagaalna u dhaqaaqin wax ay qayb ka noqon kartaa gulufka colaadeed ee ka dhanka ah Al-Shabaabna isku diyaarin karaan dadka deegaankana ay ku hubeyn karaan sida ay soo bandhigeen maanta shalay oo ugu dambeeyay ee raahdi odiyal u dhashay mudulood oo ku sugnaa degmada Toofiq oo hoos tagta Masjid Ali Gudud in halkaas lagu soo bandhigay odiyal ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan kuwa uu ku go'diyay in iska dhicin doonaan ciidamada dawladda wax lagu sheego iyo sidoo kale wax walba oo raacsan si kasto ha ahaatee daawaday adi ahaan sidee kula tahay dhaqaaq la'aanta cadalada ka taag marka laga soo tago Mataan Cabdulle amba afarta galmaax saraakiishood ugu horeeya xildhibaan golaha shacabka Ismaan Maxamuud Maxamed Xadul gudoomiyaha degmada Karan Abshir Karan ee ku sugan yihiin degmadooda Balcad halkaas ay ka wadaan sifeyn ku aadan Al-Shabaab kuna sugan deegaanada isku xira Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeelaha Dhexe hadii aan u dhigno waxaa jirta isfahmu aad u xoog taasoo salka ay ku heeso arrin siyaasadeed lagana dhur sugayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku aadan tahay taasi daawade in marxaladda cadalada ka taagan Xasan in markan ku biyashowanayso wili waxa daawanaysan warkeena halkan wali waxyada geeska daawada aan ku xasuusiyo subscribe channel-keena sidoo kale muuqaalka like saar share dhe qaybto zaragtidan ugu reeb mahadsanid ayan kulanahay dhanka kale si hoggaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaziz Xasan Maxamed lafta garan oo waqtiga ciilayo ayaa iska diidiye amba iska diiday tilaabo uu ku hormarin lahaa mudaxiladkiisana ku sii dheereysan lahaa si uu gadaal kaga kabo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee digir milifle ay ku gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho wuxuu Cabdulaziz Xasan Maxamed lafta garan oo sheegay inuu san wax dana ka lahayn siyaasiyiin albaabada dhexda ka soo xirtay ku sugan Muqdisho kuwaas oo sheegay inay ka shirayaan iska dulqaadida Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka oo maamula golbadiisa gobol hadba marka aad eegtid dhinaca kale soo waxay ku muujinaysaa tan daawade in Cabdulaziz Xasan Maxamed lafta garan marxaladda dalka hadda ku jiray doorashada kaga sii wacan tahay muddo kordhin hal sano ah ugu yaraan inuu sameeyo taas oo kaga dalnayay in xaaladda guud ee sportska dalku uu fariisanayo sida uu aaminsan yahay weeyaan Cabdulaziz Xasan Maxamed lafta garan isku soo wadoob daawada waxay ku sii muujin kartaa tani in qayb la xal ka qaadan karto Cabdulaziz fadhiid inuu ka dhigo dadkiisa kaas uu ku aadan
iska kor qaadida cala shabaab si gumaysiga hirtidiisa iska wareejiyaan. Baayo boqol labada jubbe iyo shabeelaha hoose aad ayay ugu darayeen habagu sii darnaatay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ahi baayo boqol iyo sidoo kale gobolka shabeelaha hoose. Si kastaba ha ahaatee al-shabaab ayaa ku xidadeystay halkaas balse waxay markan u doorbiday inay iska dulqaado culayskeeda dagaalkana qayb ay ka soo noqdaan. Balse Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftigrin ayaa ka dhiidhinaya taas oo aad ugu diidan. Guud ahaan waan agi intaad daawaday warka aad ka daawanaysan channelkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaska soo ku xusuusiya subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalka like, saar, share, raqiibta oo saar aragtidana ugu reeb. Wayno muhiim daawada si asxaab wanaagsan oo diyo kale aanu helno. Waa ku maasan tahay daawashada muuqaalkan, waxaynu madalaakankiisa hagi insha Allah sidaas u yamana Allah. Nabadgelyo daawadayaal.